dadka kasoo barakacay abaaraha ee ku sugan degmada Kaxda Saake oo ay kaga duwan tahay suuxyadii hore waxa safaf dhaadheer ay ugu jiraan sidii ay u heli lahaayeen raashin gargaar ah oo ay soo gaarsiisay Raabidatul Caalamul Islaami ama Muslim World League hadaba warbixintan waxaan idinku soo gudbin doonaa tanka gargaarka la soo gaarsiiyay dadka ku soo barakacay degmada Kaxda oo aad u fara badan iyo sida dadku ay uga faa'iideysanayaan gargaarka ay soo gaarsiisay Raabidatul Caalamul Islaami waa bilowga mashruuc ballaaran oo hay'addu kaalmo bini'aadannimo ay ugu fidinayso dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku soo barakacay Muqdisho iyo duleedkeeda. Ilaa 1000 qoys ayaa ka faa'iideystay gargaarkan kuwaasi oo ka soo barakacay abaaraha ka jira Jubbooyinka, Gedo, Bay, Bakool iyo Shabeellooyinka. Dadkan ayaa ka sheekeeyay xaaladihii adkaa oo ay ka soo barakaceen daruufihii ay ku wajaheen Muqdisho iyo kaalmada la soo gaarsiiyey oo isugu jirta bur, bariis, sokor iyo saliid iyaga oo u mahad celiyay hay'addii soo gaarsiisay. Walla way nagtisaan ka soo barakacnay. Baahiyana keentay inta. Xoolaha waa nagu dhammaadeen. Maraa iska soo aadna indhana ilaaha murug mahadnasiiba. Bal ka waran noloshaadii maalmo dhaweed ee halkan ku haysatay iyo midda maanta ba ka waran. Midda maanta ii roon. Ana jala daraatay leen bad aan ka imaaday. Maxaa lagu siiyay maanta? Haaf bur ah, haaf sokor ah, haaf bariis ah. Ka saddex la saliid ah. Magana waa mahadsan yihiin. Dadkii gargaarka isiiya isaguna waa mahadsan yahay, Ilaahay kor ha ka dhigo. Raabidatul Caalamul Islaami oo ku siiyay gargaarkan. Alxamdu al shukri iyaguna Allah u gargaar. Soo kooy. Abaaraha oo wadi. Daruuf iyo wax la'aan iyo ceesh meel kasheena aanan lahayna dhibkaas lay gobi. Ee tiyada aan faraxsana. Maxaa lagu siiyay maanta? Bariis arago isku lay loorar isku kor fuulaan ko buru ka aalay ko bariisu koon intii sukaray ka aalay isa diila sukaray. Isa diila sariir eh. Waagate. Maxaa hor leedahay? Tumung anuk. Yaa? Tumung anuk. Tumung anuk. Haa. Marka noloshoodi yaa kugu biila? Ilaahay ilay iyo muslimiintaas. Raashinka lagu siiyay nolosha qoyskaaga muxuu ka taraaya? Wallaahi lama usboon ka moodana kole inta kalen ilaahay qof marka maxaa leedahay dadka idin siiyay maxaa leedahay ilaahay qeyrsin waa gargaarkii ugu badnaa ee muddooyinkii dambe laga qaybiyo Muqdisho. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5-kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 fariin qoraaleed. Ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha.